ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. هل كان وحرم تاغون تال رحمة أوفن السي مغالة دا غارسة مركا إلماء أغوامها إيه مسلمين تدل يدبد الجيران oo muslimiinta ah inay noo kaalmeeyaan ilaahay iyagana ha u kaalmeeyo baan rabnaa intii uu si kaalmeynaysana allah ha u kaalmeeyo waxaa la aasaasay sanadii 2016kii waana goob waqaf oo caruurta wax lagu baro si bilaash ah waalidiintii ilmaha dhashaanahay ilmaha meeshan igu jiraanana saddex cunug ilmahaas waxbarashadooda oo bilaash waxba laygama qaado الشيخ محمد قوري ومامولا حرون تاغونتا وحونا شرحي سببتي وفرينية وحيابه يردد هل كان كبران وجددين كل كان أساسين وحايا هيد عرور تاغونتا إن أيسان حافظها أي وحبارش الآن كون قونين أو أي فإذيستان هل كان وحبارش هذا أنكو هينو وحاويو سبلاش العقل الآن قرآن كي أي حفظيان وقيب تحفيظا لنا هاي وحان لنا هاي قيب أيضا اسكول waxaan leenahay qayb madarasa marka diini iyo maadi labada waa lagu baraa ardada si bilaash lacag leh in ka badan 150 saqiir agooma ayaa halkan dhigta waxaan haysta culaysyo dhaqaale muslimiinta ayaana laga codsaday inay kafaalo qaadaan agoontan oo aysan cidna taageerin qadada anaga siina baabuur ayaan ku soo qaadna waana ku celinna si bilaash lacag leh caruurta agoonta halkan dhigato waxaa weeyaan 150 ardada agoonta ardada ayada waxaa kafaalo haystaan oo dad walaalahayna ay inoo ballan qaadeen inay bixinayaan 25 ilmood inta kale waxbo kama hayno dadka walaalahayna muslimiintana dhageysanayo waxaan ka codsanaynaa si naxariis ay ku dhahan tahay inay inoo caawiyaan oo ay inoo garab istaagaan si agoonta ayada ah aan ay beri mustaqbalkood u anfacaan ilaan nabi sallallahu calayhi wasallam aad garanaysaan kolku inoogu sheekeynaya agoonta wuxuu sheegay nabi sallallahu calayhi wasallam ana wa kaafilatin fil jannati kaatayn aniga cidda agoonta kafaala qaada ama wax taarata jannada inay saas ku ahaanayaan inta labada farood oo kale inay ku ahaanayaan marka arinta ayada idin soo bandhigayno waa arinta ayada wajazakumullahu khayran waxaan idin ka codsanaynaa si walaaltinimo leh soomaalinimo leh islaamnimo leh agoonta aad garab istaagayso ama xoolaada aad ku bixinayso waxaa weeyaan adaya ilaahay subxaana watacaala kuu asturayaa nabi sal alla slam maciisa ayaa jannada noqonaysa waxa lagu helo agoonta keliba jira sadaqada waxba ma nusqaamiso waa lagu bulaalaa kafaalada aan doonayno waxaan u isticmaali rabnaa ardada waxbarashadooda lacagta ayada maamulka madarasada soo maraysa waxaa lagu bixinayaa ardayga baabuurka u raaci lahaa waxbarasho u soo raaci lahaa lagu qaadaa lagu geebin lahaa waxaa loo isticmaalayaa raashinka la siin lahaa waxaa loo isticmaalayaa macalimiinta mishaarkooda waana $40 lacagta qiyaasteeda waa $40 ama 4,000 oo lacagtaanada Kenya dhankooda hooyooyinka dhalay agoonta ayaa sheegay in caruurtooda qarash la'aan wax lagu baro waxayna sidoo kale codsi u direen muslimiinta Soomaaliyeed muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan muslimiinta meel kastoo joogaan inay soo caawiyaan ilmaha soo agoone aniga wallahi markaan ilmaha meeshan keensanay aad baa u murugaysnay laakiin maanta shaqan muddo badan buu waxna u baraa ilmaha quraanka si fiican bay u baranayaan laakiin waxyaalo badan bay u baahan tahay maanta miishada meesha way adkaatay shidaala loo baahan yahay shidaalka waa qaali ilmaha iyagoo faraxsan bay noo imaadaan casirkii gaari waa lagu qaadaa gaari waa lagu keenaa waxbarashada si fiican bay u wadaan qur-aanka laakiin caawinaad baa loo baahan yahay maamulaha meesha wuxuu u baahan yahay caawinaad fara badan maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa magaalada Garissa.